dabadayaal kulan isku soo noqod wanaagsan. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa inay maanta dalalka caalamka ay ka dalbato inay ka caafiyaan deymo tiro badan ay ku leeyihiin. Qodobkana waxaa eegaysa wariyaheena Hodan Xirsi. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa in maanta dalalka caalamka ay ka dalbato inay ka caafiyaan deymaha tirada badan ee lagu leeyahay. Waxaana la filayaa in codsigaasi uu ku dhawaaqo wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Abdirahmaan Ducaale Bayle, wasiirka maaliyadda Soomaaliya, ayaa qorsheynaya in dalalka caalamka uu ka dalbado afinta deymaha tirada badan ee lagu leeyahay Soomaaliya. Waxaana uu u sababeynayaa xaaladaha dhanka bini'aadantinimada ee ka jira dalka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa marar badan sheegay in meel wanaagsan ay marayaan shuruudihii deynta lagu cafin lahaa ee lagu xiray Soomaaliya. Waxaana maanta la filayaa in uu khudbad ka jeediyo mahadka nabadda ee dalka Mareykanka. Waxaa kaloo isweydiin mudan dadaaladii ay waday xukuumadda Soomaaliya ee ahaa buuxinta shuruudaha deynta lagu cafinayo halka ay ku dambeeyeen. Maadaama uu wasiir Bayle cafinta deynta uu ku salaynayo xaaladda dhanka bini'aadantinimada ee ka jirta Soomaaliya. Toddobadii bishan waxaa dalka Mareykanka u dhoofay ra'iisul wasaare Xasan Cali Qayre, waxaana socdaalkiisa ku wehelinayay wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta hanti dhowrka guud ee qaranka, xisaabiyaha guud ee bangiga dhexe, saraakiil nisa ah iyo xubno xafiiska ka shaqeeya. Dhanka kale, waxaa iyadana isweydiin mudan miyaanay dalalka caalamka Soomaaliya ka cafin doonin deymaha ay ku leeyihiin, iyaga oo eegaya xaaladda dhanka bini'aadantinimada ee ka jirta dalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya waxaa lagu leeyahay lacag gaaraysa 4.6 bilyan, waxaana deymahaasi ku leh dalalka Mareykanka, Faransiiska, Talyaaniga iyo hay-adda IMF iyo Bangiga Adduunka, iyadoo xukuumadda Soomaaliya ay ku dadaalayso sidii deymaha looga cafin lahaa.